dhisan lahaydeen halan gudii sabay shacabka ka xun waxaan haystaa manima ki mariyaalo la idin gariyay ee idin laayay ee isku keen diray yaa waliidin hor fadhiyo mudane wasiir mudane madaxweyne mudane mudane mudano mudano hadda waa nimankii idin laayay eelka kii dhigay wargootay miyaan ahayn waxaan mudanaha ugu yeedhay nimankar waa xanuunsanayaan dhaybarro wada xidhanay ilaahay baydin habaaray habaari kaar baydin ku dhacday shacabo waayo waxaas xaabadaas idin ma haysateen xaabo idin ma haysateen xaabadaasi idin may haysteen subax ura ku dareeri lahayd inaad dareertaan bay ahayd marka suldaan cadda gudee soo dhaweynaysay ku dareertaan meesha wallahi kabuhu la carar lahaa bali samatar kama sokeeye bali samatar wallahi unugu sokeeye bali samatar yaa qoraxda ugu soo bixi lahay soo cararay ka waraba min cajaayib ahay maxaa markaa sugaysa doorasho laydin qabanayaa ma jirto doorasho uu qabanayaa ma jirto commissionkii buu dhex galay meel walba uu baabiiyey waad aragtaan maxaa idiin yaalla ee naf waxa idiin yaalladii heeryada gumaysiga inaad qaadataan iyo ka kacdaan wax kaloo wallaahi idiin yaalla inaana jirin doorasho laydin qabanayaa ma jirto waa layskiina sii naxsiinaya waa layskii kala duraya bal iminka reerkan habar jeceleen ninkii gabadha dilay la dilay iyo ee baroranaya ka war ee la reerkii gabadha laga dilay weli may samrin ninkayagii loo dilay miyaa filin la soo matalayahay bal habar jecladan dhulbaanta la duldhigae miyaa filin la matalayahay ee dan ay leedahay aanay ka hadli karay ku maqan tahay un dhulbahante dhulbahante umay ku maqan tahay iyadoo xaabaa bay tuman tahay ka warama waxaa laaday waxay ka hadli kartaana ma jirto waxaa laaday waxay ka hadli kartaa ma jirto marka ninka abar jecla la hadashaa jara wareedhe maxaa sidaa ha dagaalkii lasacaanood unbu kuoranaya war lasacaanood malihiin wixii aanu lahayn meeye berberi waa gubanaysa deegaankeena waa la gubaya ina yaroo in cidin lahaya kuduu samaysa ma jirto ka warama waxaana dhibaataa marka dhaqanka iyo siyaasaddu iska kaa galaan ayaa baaba odaygii sultaanka ahaa ee loogu talagalay inuu reerka sultaan u noqdo inay yaro wasiiro uu hoos fadhiya taasa ayaan darawna baabisee daba iminka koonfur iyo waqooyi waxay ku kala duwan yihiin ay ku kala duwanaayeen dee koonfur waxa uu taliya siyaasi iyo ganacsato ilaa mudug marka laga soo bilaabana dhaqan ba u taliya ma garanaysaa siyaasay ku kala duwan yihiin oo dhaqanku siyaasadba ma yaqaan waayo siyaasigu beelo uu isku dira mooyo ma kala qaboji karo lagase dhaqan markii waa kala qaboojinayaan dee ma garanaysaa marka dhaqankii salaadiintaydiba waxay hoos fadhidaa ina kaahin iyo cali mareexaan iyo casuur hoteelka laya casuur ayay farfadhiyaan dabeeta guuleed hoteel iyo masoor bay ka sugaan warka habar war dabeeta waa loo soo dhiibaa caynaba iyo burcay iyo bay la soo qabtaan fidmadaadee loo soo dhiibay gurigoodiiye suldaanna ugu sheeganaya meel inkaari ilahay nagu ridahay dhallinyarada iyada yiraa lacag baa la siinayaa waa la leeyahay social media naga amaanay iyagoo gurigoodii baabaayo iyo deegaankoodi ka warama dee markaasuu kuleeyay qaran somalilan horta way gudaysay maxaa laysku hayaa waqooyi wixii la odhan jiray aan ku baayactan waqooyi samarona wata etoobiya ku shabayso saasay iyadana furaa uga baxay iyada ciise oo shiraya saasay kugu daayay ma garanaysaa daba saddexdan baryood saddexdan baryood meeshay qabtaan baynu eegaynay dadkooda geeyeen imikay wax ku odhanayaan markaas adana shacabku iska raacaya warnimayahow ubadbaydi sugayeen oo taariikh baydi sugaysee oo dadnimaydi sugaysee wax ka taga daciif baa tiine wax ka taga oo shacabka waad aragtaane oday xun oo wasaaradda arrimaha ina kaahin u taliya ninka maxaa qalbiguba engegeyahay ee wax allaale wuxuu ku hadlayaan garanay maxaan idhaahdaaye maxaan idhaahdaaye maxaan idhaahdaaye maxaan waxaa ku wareegaya
يعني أرك كرنا محاني رهداي ما تقول محاني رهداي محاني رهداي محاتي رهداي بلاهي بصله وحاسة وطريقة بس على الدين تين يروقشين ويمشي بك قط مشي ده هما جودة سيدا صلى الله وطريقة بس محاي دي يا لمكة ما هما جودة هالله ترى مسخر ما هما جودة يا الله ترى مسخر هو دقوا يا هدي أما عاقل أما سلطان مركار غير ولا هو كسم يسوح ونن دقن كاغا اي دين تاده اي ضد مدار الو الو السلام عليكم سلطان عليكم السلام والرحمة هذه يا بنكون سلامة يا بريها وانا شوي سبقير ووين وانا دقيسة اذا حد ما شاء الله ما شاء الله واحد كور رضا اقوي يا هل سؤالين كوي دين يا هل هاي شركة الاتوبية اي دين قصو عضي يقور رضا aan waxa kale oo ka waranta xaaladaha guud horta nin uu ku waramay shirkaasi waxa uu soo wareejinaya sabii dahay dhado duxaro gobolka uu dhaw magaalada goor ma lagu qabanaya ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah gobolnimo iyo waan ku soo dirayo afayeenkii uu gaaska ka hadlayay waan ku soo dirayo notion baan ku dhawn doonaa dadka ee standard okay hadda shalay aad faragay sidee ma ka baxdo marka meedha hawlo badan ma soo gashay horta warka siidaayo arrimaha yar wado dadkeen uu waramaynaayo wax badan baynu ka hadlaynaay ku sii daa horta aad dhageystaan dadku inaa shirka ka dhaxda qoyaankii iyo dadkii oo dhan way yimaadeen way inta la soo socota way wax weeye mar hadii dul baxad tago warsan gabi tagayo maanta isaan gudiisii haysto waa in la tashado laga tashado war xaalka dadkeenan iyo gobolka arkayse uga hadda gudeeyo gudoomiyihi iyo qaranaysa ardayso sidii ay uga hadlaan ha waxa soo socday meesha ka imanaya waa wax iyagu doorasho ka leeyahay doorashada yaa la doornayaa yaa san loo qabanaya jageen marka waxa laga hadlayaa sidii gobolka uga badbaadi lahaa dhibaatada awda gobolka awda way ya gobolka awrani ku soo diray imika dadba hadii lagu dhaa qoysi bay u doonayna dad tigreeg ka war gobolka tigreeg ah dadana ay tagto sax ah dewa waa khaladaad oo jira qoysi baan ka raadinayaa maal dhaweyd waxa tagtay wadankan isbay gobol la yiraahdo Barcelona ha oo dabcayn ka go'o isbaanishka oo dadkoodi la laayay waxaan ka keenay qaarna la xadhay haay ayay ka dhaxashay waa adigoo tigreega qoysi weydiistay imika waa garta marka aniga ku waramayo warbada baa ku waxyahay taariikh badan warkan uu siidaa dadku aad dhageystay waa waaye jasaakallah khayr hadda waa waaye waaye ana ku soo celiyay marka waa ah warkii baa layna soo diray insha Allah aqoonyahanka wallahi waa mujahid waa karashub waka dhageysa aboon inaan dayay moodi luqayo degmada luqayo oo ka mid ah meelaha aad loo hadalayo iyaduna degmadaha waaweyn ee Soomaaliland ku jirtay oo dhulkii beeraha lahaa iyo dhulkii kalluunkii labadiiba badiyo beertiiba isku dhigan tahay hadda maxaad ka wareysaa carab oo luqaya luqaya Soomaaliland waa meesha ugu ayaan daran waxa weeyaan dalkeegii intii badnaa uu xiran yahay oo dad la xidhaan maqli jirnay dal la xiray baan maqalnaa intay wada joogtaa hadday heshiisana Jubuuta laga yimid iyo Hargeysa laga yimid oo waa la isku daray dad shumba la yiraahdo meesha waxa laga baarayo ee ku jira weli ma fahmin anaku laakiin Soomaaliland waa meesha ugu ayaan daran maanta saddex ka sanado waxbarashadii iyo horumarkii iyo biyihii iyo beerihii intii way xidhan tahay
dambiga ay galeen dad dambi galeen ka jirreen dhulkan galeena wali wax noo cadeeya intaas ay xukuumadood waanu tagnay waa la laayay marka lug haye ilaahay bay sugeysaa iyo inta ay xusaysay sugeysaa insha Allah maamulka gobolka awdal bay ka tirsatay miyaanu isagu booqan oo runtii wallahi maamulka gobolka awdal in ma tagi karo sababtu waa waxa xukuumadda waa loo diiday tagi baa la yiri qolada wasaaradda tacliinta ma tagi karto inuu in caafimaadku ma tagi meeshaas way xidhan tahay cid ay u xidhan tahay iyo dambi ay gashay ma garanayne bara saabna ma tagi karo maajarna ma tagi karo marka madaxweynaha iyo qolada xukuumadda joogta la weydiinay arrinka taabad weydiinaysa weelka deegaanku qayb ka yihiin xidhitaanka dadka deegaanka way dhulkoogii baa xidhan iyaguna maxbuusiin weeyaan maxbuus waxba lama weydiiyo guud ee beelaha roobugaas Cabdirashiid ugaas roobna ugaas toodi ducada uu ku qabanayo harawo oo dad badan ay hadal hayaan maxaad haddaad si kooban aad uga hadasho maxaad odhanaysa bismillaahi raxmaani raxiim waan ogahay meesha ina xanuunaysa iyo waxa layga baarbaarayaba waxaan ku dhawaaqnay duco aanu qabanayno awoogaya sheekh samaroon ducadaasi oo maad aragtay ummadda soomaaliyeed oo dhan anfacaysa khaasatan ummadda reer soomaaliland iyo ku etoobiya jooga anfacaysa waa duco weeyaan waxaa laiskugu imanayaa waan ogahay inay in badan ka shikisan tahay oo siyaabo badan loo tirjumaanayo gadabursiga dhexdiisu maad aragtay uu halkaa macaash ka doodoonayo dadana ka faafinayaan weeyaan waxaas wax qarsoon maahin shir baan galay la facisan ku galay go-aankii wuxuu ah waa barrintaan ducaysa ducadaasi waa duco muqadasa waa la qabanayaa waxa ka soo baxayaana wax khayr la weeyey wax sharle maahin wax lagu duuraya somalilan maahin wax lagu diilayo maad aragtay etoobiya khuseynayo oo maad aragtay arrimaha siyaasadda lagagama hadlayo waxa laga hadlayaa dhaqan midnimada reerka iyo duco weyn intaabay ku dhan tahay nin wal oo meel ka xanuunaysa nin wal oo shika ka qabaa ka bogsado arrinkaas ilaa iyo waqti hore ugaaska khilaafya jiray gobolka awdal macamarkii uu imanayay oo maray beelaha samaroon dhexdooda isku khilaafeed iyo mar hadda siyaasaddu waa maxay siyaasadda had iyo jeer ugaaska lagu tuubaya mashiiran gaaro uu garay baa jira cidadu la shiday baa jira arrin kale oo beesha samaroon la doonaya miya jirta waa maxay siyaasadda had iyo jeer laga dareemayo ugaaska bismillaahi raxmaani raxiim ugaasku waa dhaqan weeyi waqtigan imika la joogo isaga uun maahin soomaali siyaasadii meel kastoy joogto dhaqankii iyo siyaasadii baa iskaga milmay cudurada soomaali ku dhacay madaragtay waqtigan jooga diintii la farageliyey dhaqankii la farageliyey ee siyaasadii dhinaca u socotaba aan fahmi laanahay unbuu kamid yahay wax isaga u gaara maha intaas markaa isagu siyaasadda ma soomaaliland buu diiday ogaasho maya isaga in ummadda samaroon dhulka ubweyn ay maadaratay degantahay inkastoo jibuuti degan tahay badideedu soomaaliland ay degan yihiin etoobiyana ay degan yihiin oo xubin muhiima ka yihiin haddana meel walba qolo walba calool bay leedahay caloosheedu waa halkan waa awdal weeyi markaas ugaasku ma necbo laakiinse waxaan qabnaa tabashaan qabnaa xukuumaddan tabasho ka qabnaa ta dadkiisu qabo unbuu qabaayo tu gaara ma qabo muddo iminka laga joogo waqti aada u fogo adiguna aada ugaaska qoladii soo dhaweynaysay ee horkacasay ka mid ahayd ugaasku wuxuu ka waramay taariikhdii berigii uu ka soo gaaray halka soomaaliland isagoo sheegay in gaari xamar loo raaci jiray marka jaamacadda la tegayo rafaad dee la mari jiray maantana qofku intuu boorama ka quraacdo uu jaamacaddii halkan ka gelayo farqiga u dhexeeya isbedelka noocaas marar badan carabo ugaas cabdirashiid inaanu